qorshadeenu galaynaa siday hay-aduhu ugu soo kala horumariyaan baynu u galaynaa. Qorshooyinku maxaynu ka doonaynaa? Iyo xisbiyo badan iyo dimuqraadiyadda waxaynu ka doonaynaa inaynu ku horumarno. Waxaynu doonaynaa inay taladeennu ku wanaagsanaato. Waxaynu ka doonaynaa inaynu dowladdeennu ku fiicnaato oo ay dadka shaqada u qabato. Waxaynu ka doonaynaa shicibkeennu inuu dowladda la shaqeeyo oo mid walba waajibka qaranku u baahan yahay uu ku taageero hay-adaha dowladda. Marka waxaynu u baahanay dadkeennu inuu aad iyo aad u barto dastuurka, shuruucda dalka, qaranimada. Waxaynu doonayno si aynu u helno dal wanaagsan oo dowlada aynu u shaqeyno kuna higsanayna ah. Dimuqraadiyaddu waxay noo tarto inaan ku culloobin. Waxaan leeyahay aynu u bedelno inaan hore u marno, aynaan ku culloobin, aynu qabaal kaga baxno, xisbiga wada galno, urura kala galno, dadku si isku arreeyaan, isu raacaan. Waa tallaabada nooga baahnay adduunkan qaatana hore ugu maray. Waxaa hubaala oon mooda ognahay cirshiida in dusheeda dahab aan laqodi laga baaro laga helo oo sanadkii u dambeeyay ilaa 250 kilo laga dhoofiyey ceel biyo laqodaya shidaal baa kasoo booday. Toban meel baa loo doonin raad wanaagsan oo shidaal baa kasoo baxay. Dalka nimcadiisu dad yar waanu hawaaro naga badiya, laakiin maxaynu nimcadaa ku gaari karaa? Inagoo dhisna hay-adaha dowladda, inagoo dimuqraadiyadda iyo hanaanka dowladwanaageena u mara si nabadgelyo oo ilbaxa oo aynaan markaynu kaambeyn kagalna ololaha iyo doorashada aanu qarannimada gelgelin oon ummaddu naga yaabin. In shuruucda dowladda iyo institutionka loo hoggaansamo oo siyaasiyiintu u hoggaansamaan iyo dadku ay dhegaysanayaan ixtiraamkooda si caalamka wax kula qabsanaya ictiraafka. Markaas ictiraafsaa lagu ictiraafaya uu ku qadariyo arka inaad tahay ummad isku kalsoon, dowlad isanaysa wadaaf socota. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.